شيء كوين كان ابى افهمه ليه خصوصا انا جمع هذا اليوم روح او قصريسه روح عربه بس لقينا في فيرت كرتون ولا ديار لي في الصدي ويدو حق شيء لقينا في السنيس مركز جيري سبرينجر يا اديقنا في السنيس ايام بلايند ديت سبتي وها وهبينك عاوز كدقك شي كوينك اهوي ابنو شكين زين ما حاول اي شكينا يا مرمر بدن بارك انهم سد سكولك ايو غوري دم حيكو كلا دوينين completely different واحد for example غوري ان ما انت جيب عمية اما سبتمية ام حاوة اللي بارو ابي مركا سكولك ايو هوي وقت وفوك الدوان هذه وين الباطة او فكرتا بس كحد هذا لك عشي ساء او هشي سي ساء لبضا وحد اوقات ها ان مالنت افر الى عطان ساء عضوض تحي وقت تقوى اسكم بدون وحويان ان اقنا واحد ترسنا مركو قبل كل بعو يقنا هو واحد ترسدان لبيت تمنك هبيني ساعة ويسكم بدكيو ساعدة أي واحد ينوب حاجة قرقت بلا غنتا وحويه لبدادي مركي قدك قشو أما قلبيت كوك البطو وهبين حبين دشو حبين يما درال إيا مبدي كلا صعمه وانا كو إيه تطبع 7 بي ام ماها مالتا صنوع حدماتا الى اخر حدا عكالي I don't get big words like lipto حتى قلب ابو مهسن عوا معناها قرتي لبدا وقرح ذا معد ايدي اللي هو لبداي قلبنا وقرح ذا قلبين وقلبتين لبدا قرح حتى ايد مين سينتين قرح the sun حاسك ان الدول لو واحد كان فيس كدجان ما مفادنا الدرس كا انت صبح لي لو الدرس بتاعك اقوم من الوسم اي اي بهدل حعدي ابدي قلبني ما ار اي وش اني تسكو عيلات على وردان سو هبه مبرك وي ما تري ان ستار اوف نايس او ويلك ايغا كلا يرا دا عاونا ويلك قورن هي وحي لها على وردان عاودن بقى عشان يا ادي يا سيتي انتو نو ما دو اديو way wax uga sheekeeya lacag loo baahan yahay markaas anagana waxa lagu noqotaa unplanned expenses anagana meeshaana fadhinayna dhageysanayno maxaa soomaaligiisa adeeg ah horta hore intuu warka ka soo uriyaa sida daily paperka sahra iyo liban waxaan idin xusuusinayaa adeerkiin waad ku gelteen xali cashuurtu waalidkood uguma yeedhaan naanayso wararka uu cali keena waa warar wax ku ool ah qaaranka uu qaadana waa mid uu ku badbaadinaya dad istaageeristaas ayay soomaalidu ku samatay baxday waxaad kala xusuusnaataan cali waa isagaa idihiga you keep saying adeer maxaa isku tihiin aabaha iyo aabihiis baa ilmacdeer ah only cousins space ku tiin markaas so what arurayba hooye ehelnimadu waa very important wax weeyaan waynad ehelka xidhiirsa weeyaan iska jir hadaladaas ma fiicna hadhiin mar dambe hadana waa saacad iyo waxba la joogaa waa deer cali
وبين السنه يابا عاونوا شيكوين آد ومعمعان بالشيئية. أنا أفور عايض. يا هوار. أهو هذا العلق. هذا العلق. السلام عليكم. سود دوال وسوق عايض. أيوه راضي. في عنده. خيري. أيه؟ أبا أردب أنتقنا ماشي كو عضاده. خال با هسن هذا الشيكة مجر. خيرك وردي يا نمر إيري. أهوالدي يا عاول وسوق إن شاء الله بلنت هاي. ما شاء الله ما شاء الله. حاول عدلون ومغنى. ما شاء الله. السلام عليكم. إيوه. عليك. نور. والله خير. نور ذي. يقول لكم بضحك ولا لا؟ هذا الشيء يحال على هذا. يا. وأنا ضاع صلاتي. حاجة إيوه. عفوا. السلام عليكم. لا مهدي. عفوا. السلام. وناك سنة. وريا. السلام. إيوه هذا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هلا. هيه. ما قلت هذا نوم بعد نقطة ما شاء الله. سافر يسوع. قاعد اسمع لي ليه أربع أستا. بسنينا. تهركوا أول دنيا هاي. عديد كمان مغنا. نمع الدون إلى هيدن سيادي ما شاء الله وما شاء الله لكن علي يوم حد سأقول له لو عرفت هو ويا مسوم مغنا سو محمد من مغنا قلنا ديميل بيجي آه تاسان اللاوي ومسكح لنا ورد الشهر مسيق وياي قبلي عرفت هو ويا ندين ندين معرف شوكتي وان أجاي كل لان تهون اللي يظهر عرور اللي يظهر غير مجيب حاي سته وحبا سكر رياض وفي عنده سوما رياض وفي عنده وخير ويا هالدواء بروح عند ودين لها عاوه الدنيا وركيد قد ما قشان محاد قوش عشي ينعاو الدنيا كوحن مغلو ويل كيجي وان قوش على هي ويل كيجي وركي سال الدنيا كوش على وحل عاو قد ما وركي سيبا لقوة ده من كاسا ور لقاها سويها لعاو يا من كاسا ور لقاها وركي سيرنتا هاو كما دنبايستا عن لون غنين محمد ديق باي قف مغن بال الى مقيد باغرية مقيري waxaa ninka warkiisii shalay to maalintii ahayd baan waxaan wacay Nairobi shan telefoon baan diray telefoonkii ugu dambeeyay kaarkii ugu dambeeyay aakhirkii ayaan waxaan dareen ninkii loo oran jiray Cabdigaab ninka Cabdigaab loo oran jirayna waxay ugu xiray ninkii Bashir Xirro loo oran jiray oo jooga magaalada la yiraahdo magaalada Mugweyn muddo badan baan ninkaa adigu la raadinayay oo dhib baan markii dambe ku helay wuxuu ugu xiray taarka magaalada Beled Salaama gabadhii joogtay ayaa maxay tahay Fadmo wanaagahay ayaa la yiraahdiyay in bal qoftaasan garanayay oo aan war ka doonayay la yiraahdiyo waaye wiil khiraadintiisan ku jiray adigu markiiba gabadhii way timi waxa la ii sheegay in ay gabadhaasi markii ay saa isoo taagtay ba ay igu salaantay oo ay maartay nin ba taarka nooga kala wariinayo taar walaahi u sheegaysa ana taar walaahi si sheegay marka waxa taar walaahi u sheegtay in uu ninka Maxamed la yiraahdo iyada la galo la baxo jooga gurigeeda la qood yahay la calaf yahay marka waa kaas ma maxamed axmed qorshaan nool bay tiri maxaad maraynaysa adigu ma inuu ninkale yahay ninkaas ma wiilkay baa nool bay tiri sawir waa isagii weyn isagii weyn hala walaal maxaad tiri maxaad tiri maxaad tiri axmed qorshe waa nool yahay ayaa nool ayaa nool bay tiri oo af yar ka haysa oo waxa uu ku tiri waa qof kale maya maya iyad markii dambe waxaan war ku rumaysan maayo iyada afka u saaray mikrofoonka oo bad iyada afka ay leedahay oo bad email ma leh maybe fax baa u diri karnaa inna lillahi kala daridin ina dhaantaan ku mooday
meeshan aan ka hadlayaa ma aha meel koronto iyo ka jiraan layr iyo waxani. Meeshu waa meel xaabada la shito, aan koronto ka jirin, fax iyo email lama isticmaalo. Ninka dagobka soo helaa dadka ugu iftiin badan. Inna lillah, dumaashi. Dharkii ilmada kugu qoysay baad soo bedeshay. Allah ilaa, Allah ilaa. Yaa, adduunya xaalkaa bihi. Ilma axmed qorshe iyo maanta. Yaa, waxay yidhaaheen buula salaama. Iyo fax iyo email. Yaa, kala dheera. Kuwan waa warmoogi. Caliyow. Waxaa wax war wanaagsan baad sheegtay oo waad noo bushaaraysay. Allah kuu bushaareeyey. Kulligan. Bal waxaad war guud. Dalkii iyo dalkii. Dalkii iyo dadkii. Kasoo kordhay. Haa, horta laydiin waran. Waxa weeye shanta takaar aan diray intooda badan war guud bay ahaayeenba. Ugu dambeyntii baan wiilka warkiisa hela. Marka adiga waddankii warka guud waxa weeye dadkaasi markaan soo gaabiyo layd nabadeed baa la hayay. Warka nabadda aada looga hadlayay, dadku rogrogayeen, waddankao dhan nabad baa wada gaadhay. Laakiin dadku waxay aada u jeclaayeen oo ay markasta bay weydiinayeen wax la yidhaahdo kusug waynu garan karaa. Macnaha inta nabadda laga gaadhayo in la helo xoogaa ay kusii sugaan in loo dirdiro oo maarag. Dee ilaahay dadku wax deeqsiin kara, laakiin waxaynu caawin karaa insha allah in loo diro. Haa, waxaan kaloo ilaawi yaa doqontu meesha u daran bay ilowdaay. Gabadhii Khadiija dhool ahayd. Haa, waa Khadiija dhool. Habar wadaag baan u nahay. Haa, Khadiija dhool ahayd. Haa, waa reerkii cusbaa weyn wadaa. Waa single mother 12 wadata. Gurma degdegay laga rabtaa. Waxaa taa igaga sii daran mataqaanaa reerkaas. Sidayna u helaynin guri qaada oo ku filan oy lacagtiisa iska bixi karaan, sidayna halkan ugu helayn baa kaaga daran. Laakiin aad iyo aad baan ugu xumahay wallaahi, arrinta xilkeedu inagu nasaaray. Liban wariye liban hooyo xaggaadu seexa tahay. Sheekooyinkii oo dhan baa haray. Cashadii weli lama cashay, nin lama gaarin. Sheekooyinkii taariikhii cali iyo waawe sheekooyinkii. Sadiga caawa aynu iska ogeyna sheekooyinkii taariikhaha, si fiican u dhegaysato. Sheekooyinkii macmacaanay adeer calimiyadi lowda. Taasi waxay caawa sheekooyinka lagaa sheekan wadiyaaba. Adaa ku haystee, taasi waxay xusuusinaysaa. Waagii hore aynu yaryarayn inaga ka hadlayaa ninkan waladkii naga horreeyay isaga inooga sheekeen. Xoolaha inta aan la maalin waxaa lagu sugin taxdigta geel loo ridayo oo kale, iyo caruurta kuma simi jirin oo waa daalan yihiin. Markaa si aanay ama raashinka beeralayda raashinka loo karinaya uga seexan, ama caruurta caanaha loo lisi doona, ama waxa aan uga seexan caweys sheekooyin loo saari jiray. Sheekooyinkaasaa lagu maaweelin jiray si loogu simo waqtiga cuntada iyo caanaha. Marka waxa weeye dee marka waxaasi dhammaadaana waad garanaysaa oo lagaga hadli jiray dhaqanka iyo soo jireenkoodii iyo dhaqankii ay lahaayeen, taariikhna lagu bareeyey taariikhdooda iyo dhaqankii soo jireenkooda. Waa runta. Marka taa kadib waxaa dhici jiray markaasoo kale xoolaha la maalo, waxba maxaa la samayn jiray? Adalool baa jiri jiray, xantaysi baa jiri jiray, dhikumow dhikumow baa jiri jirtay, dhuumasho dhuumashow baa jiri jiray, alxinaala jiri jiray.